kulanti wacan saxbayaal halkan waa dhaanka wararka kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee soomaaliya qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mida noqonaya guddoomiye aadan madoobe oo kulan xasaasi ah la qaatay xildhibaanadii mooshinka keenay xasan sheekh maxamuud shan qodob oo ay isla meel dhigeen xildhibaanada iyo aadan madoobe oo la ogaaday iyo xiisadda golaha shacabka oo markan ka sii daraysa kadib ashtako laga soo gudbiyey guddoonka baarlamaanka qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqiyn doonaa warkeedan balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran ayna ku horreyne guddoomiye aadanmadoobe ayaa kulan xasaasi ah la qaatay xildhibaanada muushinkaniexasheekh maxamuud iyo xukuumadda xamse cabdi barre taasoo hadda u muuqatay in xallinteeda uu guda galay aadan madoobe xarunta filla hargeysa ee ay eh ku shiraan guddoonka iyo sidoo kale guddiyada iyo xildhibaanada golaha shacabka waxaa ka dhacay kulan saamayntiisa wataa uu dhexeeyey sida xogta aynu ku helnay ilo ee xogaalan aynoo xaqiijiyeen aadan madoobe iyo xildhibaanno mucaarad ah uu waday mooshin ka dhannaa xukuumadda iyo madaxtooyada soomaaliya aadan madoobe oo dalka deg deg ugu soo laabtay ayaa kulan isugu yaray ee guddiga joogtada ah ee golaha shacabka saacada kadib markiiuu kasoo laabtay safar uu ugu maqnaa dalka dibaddiisa waxaa la sheegay in kulanka uula qaatay guddiga joogtadaah ka hor ay wada kulmeen tare xildhibaanaah aad u badan kuwaas oo mooshin ka waday maalmihii ugu dambeeyey madaxtooyada soomaaliya gaar ahaan xasan sheekh maxamuud iyo xamse cabdi barre oo xildhibaanadan ay ku eedeynayeen in dalka ay u jihaynayaan dhabbo siyaasadeed oo dagaal la sababi karaa maadaama heshiiskii golaha wartashiga qaranka xildhibaanadan si adag ay uga soo horjeeseen aada madoobe ayaa qaabilay guddi gaar ah oo xildhibaanadan ay iska soo dhex saareen kuwaasoo la sheegay in guddoonka ay u gudbiyeen saddex qodob oo ka dhannaa eh baarlamaanka iyo sidoo kale xukuumadda waa midoob kowaade in lalaalo gebi ahaan heshiiskii golaha watashiga qaranka isla markaana dalkan sidiisa lagu sii hogaamiyo balse arrimaha doorashooyinka dood laga furo oo wax muddokorosi aha loo samayn dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo midda labaad oo ah in guddoonka howshooda uu qabsado isla markaana ay joojiyaan ku-miilanka ah madaxtooyada taasoo ay sheegeen xildhibaanada inay tahay caqabada hoos u dhigi karta howlaha shaqo ee tastuurku uu siiyey baarlamaanka gaar ahaan golaha shacabka iyo qodobka saddexaad oo ah in guddoonka oo dhammaystiran inta badan ay shir guddoomiyaan kulamada xasaasiga ah ee baarlamaanka sida kulmada mooshinada iyo kulamada la ansixinayo ajendayaal waaweyn oo misiria oo ay sheegeen xildhibaanadan in guddoomiye abshirow keliya golaha la keeno taasoo ay u muuqato in abshirow uu yahay mashiin ay soo dhexmarto billa soomaaliya aadamadoobeya sacdiyeen ah ay kala dhuuntaan medoobe ayaa dejiyay xildhibaanadii mooshinka iyo xasradda waday balse waxay u muuqataa in fulinta qodobadan qaarkood ay ku adkaan doonto intaasi kadib kulan ayuu la yeeshay ada medobe guddiga joogtada ah ee golaha shacabka isagoo ku qaabilay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee villa hargeysa waxaana kasoo qayb galay labada guddoomiye ku-xigeen ee golaha shacabka kulankan ayaa diradda lagu saaray eh aama ajanda, ajandaynta kulamada golaha shacabka ee kal fadhigan saddexaad waxaana lagu dejiyey qorashe sidii goluhu uu kalafadhigan uga shaqayn lahaa wax ka bedelka iyo dhamaystirka dastuurka soomaaliya sidoo kale waxaa lagu soo hadal qaaday kulankan lomareny, yu, shi, sida loo maaraynayo heshiisyada caalamigaah ee xukuumaddu ay gasho la xisaabtanka golaha fulinta iyo hey-adaha kale ee dowladda taaso y muuqato in aad madoobo dhaqan gelinayo heshiiskii uu la qaatay xildhibaanada mucaaradka ah habdhowraha golaha shacabka xildhibaan maxamed nuux ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii kulanka guddiga looga hadlay wuxuuna sheegay in la go'aamiyey in la qaato nidaam lagu salaynayo habraaca eeada habraac ah ee kalfadhigan baarlamaanka ee saddexaad iyo waxyaabaha ay meelmarinayaan ajendayaasha kalfadhigan ee muhiimka waxaa ku jira wax kabedelka dastuurka waxaana soo gudbin doonaa guddiga la socodka ee arrimaha dastuurka waxa uu sheegay in kalfadhigii labaada ay muhiimad siiyeen ansixinta shuruucda dalka hal kalfadhigan saddexaadna ay muhiimad gaara siin doonaan arrimaha dastuurka la xisaabtanka xukuumadda iyo heshiisyada caalamiga ah ee xukuumaddu ay galayso sida uu sheegay habdhowraha golaha shacabka xildhibaan maxamed nuux dhankiisa aada madoobe ayaa guddiga joogtada ah ee golaha shacabka ugu warbixiyey safar uu ku tegay dalka sacuudiga iyo waxyaabo quseeya shaqada golaha oo ay isku soo afgarteen dhigiisa boqortooyada sacuudi arebiya aadamadoobe ayaa hadda u muuqda in dardar iyo sidoo kale uula soo baxay hogaamin maadaama maalmihii ugu dambeeyey si weyn logu eedeynayey in guddoonkii golaha uu ku mimay laantii fulintaha islamarkaana ay madaxtooyada gacanta ku dhigtay guddoonka ugu sarreeya ee golaha taasoo keentay in shakii tuhun weyn u galo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo qaba in baarlamaanku uu gacanta ugalay laantii ay ahayd e la xisaabtamaan balse kulankan labada dhinac ah e aada madoobe uula qaatay guddiga joogtada ah ee golaha iyo sidoo kale xildhibaanada mucaaradka ee la baxay kudladda baadinta baarlamaanka ayaa waxay ka dhigan tahay in aadan madoobe markan uu qaadanayo istaraatiijiyad hogaamineed oo ku sifaysan shaqada adag ee golaha u qaabilsan maadaama sida la sheegay aadan madoobe villas maaliya uu ka waaye waxyaabihii uu ka filayay oo ah in dhaqaale lagu siiyo meel marinta ajendayaasha qaarkood taasoo ahayd waxyaabihii looga bartay guddoonadii kala gedisanaa ee soo maray baarlamaanadii isku xigay ee dalkanna hogaaminayey sidoo kale guddoomiye aadan madoobe ayaa la filayaa in kulamada soo aadan ee golaha isaga ku-xigeenkiisu kowaad iyo labaadba ay si toosa usoo xaadiraan fadhiyada golaha maadaama inta badan kulammadii ugu dambeeyey oo shir guddoominayay abshurow a gudoomiye kuxigeenka labaad ee golaha shacabka taasoo dood iyo sidoo kale buuq ka dhex abuurtay kulammada xildhibaanada qaarkoodna xitaa ay sababeen in xildhibaanada ay soo xaadiri waayaan maadaama abshurow ay ku sheegaen inuu yahay mishii inay adeegsanayso bila soomaaliya shan qodob ayay isla meel dhigeen xildhibaanada iyo sidoo kale aadan madoobe oo ku shiray xarunta billa hargeysa taasoo aan laogeyn sida fulinteeda uu u dhaqan gelin doono aadan madoobe oo xildhibaanadan ay la kulmeen dhinaca kale xiisadda golaha shacabka ayaa markan ka sii daraysa kadib ashtago laga soo gudbiyey guddoonka baarlamaanka taasoo hadday u muuqato in aadmidoobiyi guddigiisa ay garowsadeen eedaha culus ee xildhibaanadu y u jeedinayaan taasoo ah in guddoonku uu dayacay mas-uuliyadda iyo howlaha baarlamaanka inta badan kulammadii ugu dambeeyey ee golaha shacabka xildhibaano badan oo la hadla warbaahinta iyo miidhiyaha ayaa si cad u sheegay in guddoonkii aysan hayn ee baarlamaanka isla markaana habshurow keliya uu joogo golaha taasoo ay sheega inay tahay isku milanka hay-addii fulintay sharciga jiinta axidna eeda kala duwan iyo abaabulka mooshino ka dhana guddoonka ay wadeen xildhibaanadan ugu dambaynay soo gabagabowday balse in la hakiiyo mooshinka dhankaa xasan iyo xukuumaddiisa waxay ka dhigan tahay ama loo baahan yahay in la laalo heshiiskii golaha baarlamaankun uu qaato doorkiisa ku aadan jihaynta doorashooyinka dalka iyo in xukuumaddu ay la timaado qorasho ka duwan midkii ee madasha wadashiga qaranka lagu gaaray oo inta badan siyaasiyiinta buntland iyo xildhibaanaduwa si weyn ay uga soo horjeeseen xaaladda siyaasadda ee soomaaliya ayaa gebi ahaan qasan sawaxan iyo buuq siyaasadeed yaan hareeyey baarlamankii dalka oo ah halka ee talada dalkan laga armiyo isla markaana xadsheekh iyo xukuumaddiisay yihiin fulinta waxabah aysoo meel mariyaan labada aqal ee baarlamanka soomaaliya la arki doone waxa iska beddela kulamada baarlamanka ee ugu soo horreeya iyo shir gudoominta aada madoobe uu samayn doono guud ahaana saaxib ayaal wanagay intaa wararkii uu dambeeyey xaaladda ee dalka taniyo kulan dambe nabadgelyo